رئيس الوزراء حكومة فدرال الصومالية محمد حسين روبلي واي وهلين ايا انحبناها قدقة قرمتك ابارا اي ومقعب رئيس الوزراء ايا وحا كل اللوغة هاد لياري مها ابارا اي لقاتي وكيلة دباشا عالم كا كلان كان ايا انتي سبدان دي رد اللغو سارة اري مكو سابسان ابارا سامي يددك يدو يدا كون والقيبة بدن وكمي دا الصومالية ايا دون وربح اللا حرير تابار تلسي اي وكيلة دباشا عالم كا رئيس الوزراء الصومالية او كلان كان هاد الكجيدي ايا شيغي ان دالكا اي jirto xaalad abaareed oo ka sii dareysa isla markaana ay tahay midii ugu darneed ee dalka ka dhacday tan iyo wixii ka dambeeyay sanadkii 2019kii waxaana ra'iisul wasaare Roble uu sheegay in abaarta ay saameysay in ka badan 6.9 milyan oo qof sidoo kalena ku dhawaad nus milyan oo qof abaarta darteed uga barakaceen deegaanka kamid ah gobollada Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya isagoona sidoo kale sheegay in dadka ay ka dhamaadeen xoolihii iyo beerihii deegaanada qaarna laga soo warinayo dad u dhintay biyo la'aan abaartani ayaa noqonaysa tii ugu adkayd ee soo martay geeska Afrika tan iyo wixii ka dambeeyay sanadka 2019kii Maryan Cali Noor Maariza CBA TV Muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.